shirkadda gacanta ku haysa kawaanka weyn ee xoolaha lagu qalo ee magaalada Burco ayaa hilib kala duwan u qaybiyay dadka danyarta ee ku kala nool xaafadaha Aadan Saleeban iyo Seylada ee magaalada Burco iyo waliba dhaqtarka dhimirka ee Mandhay xoolahaas oo ay wakiil ka ahayd shirkadda Tayib ee gacanta ku haysa kawaanka xoolaha Burco ayaa waxa soo diray jaaliyadda muslimiinta ee Global Ihsaan ee ku nool dalka Singapore mas'uuliyiinta shirkadda Tayib ayaa faahfaahiyay hilibkani ay labadii cashay ugu dambeeyay ay u qaybinayeen danyarta magaalada Burco iyagoona dhankooda u mahadnaqay shirkadda Tayib iyo waliba muxsiniintii soo bixiyay xoolahani hay'adda la yiraahdo Global Ihsaan Relief oo fadhigeedu yahay dalka Singapore waxay Jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan gobolka Togdheer degmada Burco ugu deeqday deeq xoolo ah oo ugu talagashay dadka danyarta ah ee degan degmada. Hay'addani waxay ka qaybisay degmada Burco ari gaaraya 300 neef, 10 geel ah iyo 50 lo', waxaana laga qaybiyay xaafadaha IDB-yada kala ah Aadan Saleeban, Seylada iyo cisbitaalka dhimirka ee Mandhay. Deeqdaas oo aan u gudbinay walaalaha muxsiniinta ay soo gudbiyay inaanu ka gaarsiino dadkii ay ku caawinayeen, waxayna arrintaa fuliyey muwaadiniin reer Soomaaliland ah oo gaarsiiyey halkii loogu talagalay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa dadkii muxsiniinta ah ee deeqda macaawinada ku caawiyey walaalahood reer Soomaaliland in halkay ka soo saareen Ilaahay khayr ugu beddelo. Sanad walba way caawiyaan, xiriir joogta baa naga dhexeeya, maaha markii koowaad, waxaan filayaa inay tahay markii saddexaad. Waxaan mahadnaq uga soo jeedinaynaa aad iyo aad u ballaaran hay'adda Global Ihsaan Relief iyo shirkadda Tayib ee hilibka oo galabta soo gaarsiiyey ciid ul adxahii hilib aad u badan ilaa 200 neef oo xoolaa oo kawaanka cusub ee casriga ah lagu soo qalay ee shirkadda Tayib ay gacanta ku hayse magaalada Burco. Shirkaddaas waa shirkad aad iyo aad u casri ah, si aad iyo aad u wacan maxay ahayd u shaqaysay oo maxay ahayd hilibkii hadday saxadii tahay iyo hadday caafimaadkii tahay, dhan walba maxay ahayd hilibkii ka hagaajisay, dad badan oo maxay ahayd magaalada ka tirsanina ay shaqo abuur ka heleen. Aad iyo aad baan iyaguna si gaar ah ugu mahadnaqaynaa. Qura maaha waa markii saddexaad ee kawaanka cusub ee shirkadda Tayib ay maxay ahayd maamusho hilib loogu soo qalo ama ciiddii maxay ahayd saddexaad weeye, dadka danyarta Aadan Saleeban ama caawimadii saddexaad soo gaadha shirkadda Tayib kawaanka cusub ay hayso ama ay maamulayso lagu soo qalay. Waxa weeye kawaan aad iyo aad u casri ah oo maxay ahayd hilibkii la keeni jiray, hilib aad iyo aad uga tayo sareeya ama aad iyo aad maxay ahayd uga fiican ayaa loo soo ayay soo sameeyeen. Iyagana si gaar ah baan leen ugu mahadnaqaynaa muxsiniinta soo bixisay iyo shirkadda Tayib, waanu u mahadnaqaynaa boqolkiiba boqol. Haddaanu nahay xaafadda Aadan Saleeban, waxaa nagu soo kordhay 2000 oo qoys annaka oo qaadaanka iyo xaquuqulaysaanka iyo iimaanka intaba qiimeynayna. Dadkii cusbaa ee nagu soo kordhay annaka oo hilibka badankiisii u daynay, kuwii keenaana Ilaahay jannadii hadgeey eeda waa la leeyahay qayr iyo qaati baanu ugu ducaynay. Mahad Cali Godir, Star TV, Burco.